wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xalay ka qaybgalayay barnaamij gaar ah oo looga hadlayay waxqabadka dowlad ee saddexdii sano ee la soo dhaafay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay soo dhaweynayso shirkaasi oo ah mid guud oo wada tashi ah. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo bixi doonaan natiijooyin muhiim u ah waxtarna u leh ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Dani inuu ka shaqeeyo mixnada iyo horumarinta dalka islamarkaasina uu muujiyo tanaasul. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland kaasi oo muddo dheer soo jiitamayay. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo ay dhinac taagan yihiin golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlayo ayaha maamulkaasi kaasi oo uu ka marti qaaday siyaasiyiinta waxgaradka aqoonyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV.